كلن كنا فرقة ومرتجلين مامل كدقمة كارانا يا وحى كتب قال مسؤولين كم ذيهن وزير كأمن حكومة الفدرال الصومالية تليا كحجين كبوليس ك تليها قبت جود جبل كبنادر قدومي كحجين كجبل كبنادر لن كمالية أهنا قسمها قدوميها جبل كحل بانو هير فدرالة iyo urrada bulshada waxana kulankan lagu qabtay xarunta degmada Karan marka la afuray kadib waxa qaar ka mid ah masuuliyiinta ay socod kormeer iyo indheendheen ay ku tageen wado 30 km dhirirkeedu yahay oo isku xirta degmada Karan iyo deegaanka Eelcade ee gobolka Shabeellada dhexe waxana wadadan dib u dayactir ku sameynaya maamulka degmada Karan xiliban Maxamed Axmed Abdidoon yare iyo xiliban Cabdiqaadir Carabo oo ka mid ah masuuliyiinta kormeerka ku tagay wadadan ayaa maamulka degmada Karan ku amaanay sida xilkasnimada la ay u gudanayaan howlaha loo eegmaday iyo adeegida bulshada. Waxaan ka soo lugeynay degmada xarunta degmada Karan, waxaan maraynaa hadda hawa casir waa dhowr kilometer jidba degmada ka furtay oo ay ayaga maal geliyeen ayaga iyo dadka arintaas ayada marka waxay cadeynaysaa dadka reer Muqdisho gaar ahaan dadka reer Karan inay colaadii ka tageen inay nabad iyo horumar u jeesteen inay ayaga jidadkoodii dhisanayaan maahan waxay ka mid tahay horumarada aad ka shaqeynaysaan maamulka gobolka Banaadir ee wadaan dawladda federaalka ee wado isku tashiga isxilqaamka awood shacabiga in la muujiyo in wax qabsan karaan ee qayb ka tahay gaar ahaan aniga heer Karan waxay waxaan u jinayaan horumarkooda wuxuu ma taqaanaa ii farxad gelinaya si aan caadi ahayn gudoomiyaha degmada Karan Abshir Maxamuud Abshir Karan ayaa u mahadceliyay masuuliyiinta kormeerka ka qayb galay waxaana uu shacabka degmada Karan ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan dib u dayactirka wadadan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga soo dhawaada ilaahay jisadeeda haydan siiyo haddii yaani indhaha naga la qabsanayna maalintii in la shaqeeyo codsayna heer Karan oo idinkana hurdada ka kaca waa u jeedin dawladda way idin rabtaa dadkiina way idin rabaa maamulkiina way idin shaqeynaya idinkuna hadii la arko ugu dambeyn gudoomiye ku xigeenka dhanka maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in dayactirka wadadan ay qayb ka tahay qorshaha isku socodka dadka iyo ganacsiga magaalada Muqdisho sidii kor loogu qaadi lahaa ka uu dejiyay maamulka gobolka Banaadir maamulka degmada uu dadaalay shaqo fiican u qabtay gobolkuna qayb ka yahay inta dhimana insha Allah gobolka Banaadir ayaa dhameystir doona in wadadan maanta laga dhigo arada in la gaarsiiyo in laga dhigo laami ay noqoto waa qorshe noo degsan labada sano runtii oo gobolku uu tubta gobolku ay leedahay ay ku cadahay in magaalada laga dhiso ilaa ku dhawaad 60 km oo wadooyin ah marka tan waa bilowgeedii insha Allah gobolka Banaadirna wuxuu qorsheystay inuu ilaaha dhaqaalaha kaabayaasha ilaaha dhaqaalaha inuu horumariyo ugu horeeya wadooyinka Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe Telefishanka Qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho